Eyl waa magaalo xeebeed taariikhi ah oo ka tirsan magaalooyinka faraha badan ee ku garab yaalla xeebta dheer ee Soomaaliya. Maamul ahaan waxay ka mid tahay gobolka Nugaal ee Puntland. waxaan safarkeena Eyl ka bilownay magaalo madaxda Puntland ee Garowe. jidka dheer ee laamiga ah ee Muqdisho ka soo bilowda qaybta Garowe iyo Boosaaso isku xirta. meel yar ma aha intiisa badan wuu bad qabaa. Kaliga ancora ba ungarune kaliga ancora ba kuskushe kaliga ancora ba kafiso ti mei katimi la del kidio tu mashowi la del kaptay bila tai la del kalay. wuxuu baabuurku cagta saaray jidka rafka ah markii aan laamiga kaga degnay degmada Dangoroyo. markaas oo aan u jihaysanay dhanka bari oo ay badweyntii Hindiya iyo Eylba naga xigeen. libaaxo budunbuto iyo qarxis waa qaar ka tirsan tuulooyinkii aan sii marnay markii aan jidka Eyl ku dhacnay. jidka intiisa rafka ah meel waa jaay meel waa dhagax aad u adag meelaha qaarna waa dhul jilicsan oo biyaha roobka qaban og oo marka uu qalalan yahay uu baabuurku si fiican ugu dul ordi karo. marka aad si fiican ugu fiirsato xawaaraha adkaysiga iyo xoogga gaarigii aan wadanay oo Land Cruiser ahaa waxaad is leedahay Toyota waxay gaarigan ugu tala gashay jidadka sidan oo kale ay maristoodu adag tahay oo Afrika ku badan. sidii haataba waxaa qadirin iyo maamuus mudan injineeradii gaadiidkan wacdaraha leh sanceeyay. waxaan buuraha magaalada Eyl laga soo galo soo gaarnay casir liiqa habeenkii uu sanadkan cusub ee 2025 dhalanayay. magaaladu waxay ka kooban tahay 2 xaafadood, Daawad iyo Baday. waxaa isku xira dariiq yar oo buurta gebigeeda mara. waa jid yar oo xoogaa cabsi ah oo 2 baabuur aysan isku garab dhaafi karin. buurta hoosteeda waxaa mara tog oo ay yaacdadiisu ku dhammaato xeebta badweynta Hindiya ee xaafadda Baday. xeebta Eyl waxay safka hore uga jirtaa meelaha quruxda dabiiciga leh oo aad ku dalxiisi karto inta aad magaalada joogto, gaar ahaan labada ceel guduud ama habeenkii marka ay baddu caari tahay. tu mashowi la del kaptay bila tai la del kalay la del kalay la del kafiso oi kafiso yo kafiso katiba di meri kaliga ancora ba ungarune kaliga ancora ba kuskushe kaliga ancora ba kafiso ti mei katimi la del kidio tu mashowi la del
bagay dal narano tahaye Dokon wa muge dendiwiye kufriga Adu dapchay sane marka hore dakui din kadigi Duman sidisiye mugahiga dushui din karari Sida damira haye mugahiga dalkui din kuodan Dunya hapsada mugahiga nadabakat dawi din darin sine Eyl waa magaalo yar laakiin taariikh fac weyn leh. waxay mar saldhig u ahaan jirtay dhaqdhaqaaqii hubaysnaa ee daraawiishta ee uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan hogaamin jiray intii u dhaxaysay 1899 iyo 1920. waxaa weli xaafadda Daawad ku yaala qalcad ka mid ah kuwii daraawiishta oo sida la qiyaasayo la dhisay 1904. waa 121 sano ka hor. taariikhyahanadu waxay sheegayaan in qalcadda uu dhisay injineer Yemeni ah inkasta uu hadda dayac ka muuqdo maadaama ay qalcaddu waqti dheer taagan tahay haddana marka aad u fiirsato dhismaheeda waxaad fahmaysaa in lagu dhisay farsamooyinkii waagaas la heli karay kuwii ugu fiicnaa. Somali banderka kahaye Dakhan darawishta ididun tagaladaye Dakhay askaro dalbaday dabada tagine Dakhan dabki ulahatay dunyadu wadaye Dakhan intan janano dilaye soda baldage Dakhan bekado uchamiray uniorogaye Ninki sadirtage amanin gay dunidu chishaye Mantan tabadet kayo tarajole gaye Radka hatani gudimayo Dukhia karakdo Dakhiga dushu idi Dumar sidisiye mugahiga dushu idin karari Sida damira haye mugahiga talku idin kuodam Dunya hafsada mugahiga nadabakaddo idin daren sine Dunjigida Somali banderka kahaye Dakhan darawishta ididun tagaladaye. haddii magaalada Eyl ay hesho mashaariic horumarin oo ay ugu horeyso waddo laami ah oo magaalooyinka kale ku xirta, quruxda dabiiciga ah, taariikhda faca weyn iyo juqraafi ahaan meesha ay ku taallo, waxay mustaqbalka u suurtagelin karaan in Eyl ay liiska magaalooyinka dalxiiska Soomaaliya xagga hore ka gasho. Dakhay askaro dalbaday dabada tagine Dakhan dabki ulahatay dunyadu wadaye Dunjigida Somali banderka kahaye Dakhan darawishta ididun tagaladaye Dakhay askaro dalbaday dabada tagine Dakhan dabki ulahatay dunyadu wadaye Dakhan intan janano dilay soda baldage Dakhan dekado uchamiray dumiyoragaye Ninki sadirtage amanin bay dunidu chishaye Mandan dabbal gayo darajoe gaye Radka hatani gudimayo Dukhia karakdo Gudimayo Dukhia karakdo